وقيمت سدحات حياد ماركت او لغا فوري دقمد بوندير اي قبل كبنادر حفلة فوريتان كسوق حياد ماركت قيمت سدحات ايا وحا كسو قيب غلي مسوليين كتير سندولة فدرال كسوماليا قيبها كلدوان اي بلشدة اي مامول كسره اي حياد ماركت سوقان ايا لغا هلي يا دمان اديجادة اي او بهان يهين بلشدة كنول هالكاسي اي دقموين كوحيران اي دا او لوفو دي اي هلستة اديجادة سوقا وحا اي كغمار مدونان ان سفر اي اوسو غلان suuqyada xayaad 1 iyo 2 oo ku yaala degmooyinka Hodan iyo Wadajir ee gobolka Banaadir oo markii hore ay u soo adeeg doonan jireen si fudud ay deegaankooda uga heli doonaan dhamaan waxyaabaha ay uga baahan yihiin suuqyada xayaad waxa ay kaga marmi doonaan in safar ay u soo galaan suuqyada xayaad 1 iyo 2 oo ku yaala degmooyinka Hodan iyo Wadajir ee gobolka Banaadir oo markii hore ay u soo adeeg doonan jireen si fudud ay deegaankooda uga heli doonaan dhamaan waxyaabaha ay uga baahan yihiin suuqyada xayaad وانا قيب كميدا دا دي جنتا دي جيدا السوقا قدوميها قود اي سوقيا دا حيات عبد النور قوتالي ايا فافاهين كبحيي سوق حيات اي لغير قليي دقمدا بوندري حصاب الله اني لباتن لباتن هران تيدي حروت الكوبات واحد كسافرنا دقمدا ودي جيرس اي قبل كبنادر ايا دا ولي بحل اذك لغو جيرو وحل كورونا فيروس كا امنو انتان كاتكا اديا اذان وضم هاد علينا garab istaagayni si fiican bulshada Soomaaliyeed noo soo dhaweysan oo lana qaaday haruntii labaad waxa ka furnay degmada Hodan xaafada Talaax sanadii laba sano ka hor muddo laga joogo caawana waxaan joognaa haruntii saddexaad oo ka hadlay munaasabada xarigjarka suuqa xayaad saddex ayaa sheegay in fursad u soo hoyatay shacabiga Soomaaliyeed ay tahay hirgelinta suuqan isla markaana ay ka faa'iideysan doonaan waa run waaye kullama moolasha noocaan ay furmaan ummad badan oo baagamuuda ah oo dhalinyaro ah ayaa ka faa'iideysato ay fursadaas ay siiyaan waana ku mahadsanyihiin inay intaasoo qurux oo dhallinyaro Soomaaliyeed ah oo gabdhoyo wiilal isugu jiraan ba inay fursad shaqo siiyaan marka waa dhiirigelinaynaa waana soo dhaweynaynaa mar kastaba marka xayaad waa baarugtay waana balaartay xawaaraha alxayaad xamaray ka muuqataa ayaan anigu shirib ku leeyahay marka xawaaraha alxayaad عمرو إذن ويكا موغاتا لكن أنا رجعيني يا مالا دمان إني قارنا رجعيني نادي إلا إلا ذو أنقونا مركز تبا مروا بلعد مقالة أي قيب كقاضنا يان مروا شقا عبور مروا ضدك وعذيك الوصول نويني انت بويكم ما تسهين حياة مولو حالك يا با انت كأذيكت انت ركت كم غشاب بضلو قرصو دارسنين يتماضو marka waa ku maasanyiin waxaan rajaynaynaa hadii Ilaahay ilaahdo inaan ka faa'iideysano fursadaas ayda ah Ra'iisul Wasaare ku xigeenka xukuumadda federaalka Soomaaliya Saalax Ahmed Jaamac oo xariga ka jiray Xayaad Market qaybtiisa saddexaad oo laga hirgeliyay degmada Boondheere ayaa sheegay in ay bogaadinayaan ganacsigan horumarsan ee Xayaad Market ee Angola oo kale aluminium toban iyaga keena South Africa iyaga haysta Soomaalidu Zambia iyaga business ku badan ka fuliyay Uganda Kenya meel walba ta Mareykan iyo meelaha markay tageen oo cadan ay degayaan wad baragta ee gabay Soomaaliyeed baa wuxuu hore jiray xariir taal dukaan kale indhaha dawo kugu yeeyay iyaga dambiila dadkii saas ugu naaloonay maalin maalmaha kamida waxa laga yaabaa inuu sharci soo baxo la yiraahdo ajaanibtu baa naga baxay horta waa inaynu iimaansanno dhulkeena dhulkeena waa inaynu iimaansanno waxa la bogaadinaya intay dawladdu maqnay waxbarashadooda inoo aragnay rag baa u kacay madaxweynaheennu yaa ka mid ahaayeen wasiirka waxbarashada ragga hadda jooga cusbitaalladii rag baa u kacay
الله ويانا برك بين بيه إن دتكو أي بيه ولا دتكو كعي سوبر ماركت يدي سودو فنتي إلا دل كأنه حصو صار كيسو هاد وير وين دتكو وقت يلا لا سودو فيها كربا ينا وكعي دولدني واحد بقادر يسا وقرب تاجن تهي بع مشترك الصومالية أو يبغوا قرن كود تمرتي سوي هذا ويرتهي كون هانتي مال يخرج بقلية سيدي أي فرصة بدل ما أبور الحين زكريا أحمد موسى تي في كشبل له مقدشو.